Hoggaanka labada xisbi mucaarad ee Cod iyo Wadani oo maanta kulan ku wada yeeshay xarunta dhex xisbiga Cod uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in ay qabaleen gogoshii uu madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu fidiyay labada xisbi mucaarad ee ku salaysnayd sidii looga wada tashan lahaa loogana wada hadli lahaa ayaha dalka iyo sidoo kale dib u dhaca doorashooyinka. In mucaarad muxaafid ba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaan maanta halkeed ku sheegnay sidaan hore idii sheegnay inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogosha soo sameeyey, noo soo samaynay, invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waa taan idhi ilaa arrintan dhammaato la kulmayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogosha fidan tahay. Waxaan idii sheegnay inaan gogosha ogolaanay. Madaxweynaha doonaya la kulanno. Kalaan hadli doono sidii go'aanka la gaaray ee wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay shacabka reer Soomaaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad xaal baan siinay. Ma geydaa in la isku keen dul qabsado, ma geydaa isku keen dul meereysto. Waxaa geydaan in la idin shaqeeyo, horumar la idin keeno, ictiraaf la idin keeno. Inay horumar keento u baahan tahay. ina shaqo abuurta u baahan tahay dhalinyarteedu way ogtihiin niyad jab weyn baa ku dhacay way ogtihiin oo xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysay waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena way ogtihiin maanta 180 guryaheena wax laguma kariyo dhaqaale hoos buu dhacay maheerada way kaceen laanu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku cays qabsan dee uu istaagaya waddanku injineer Faysal Cali Waraabe guddoomiye xisbiga mucaaradka ee Cod halkaas sii wata ayaa waxa uu bogaadiyay guddigii madax dhaqameedkii siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda ee maanta uu ambabaxay magaalada Ciragaabi xarunta gobolka Sanaag ujeedka safarkooduna dhexdhexadinta badda koral carre iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi nabadda soo qabsoontay ku soo xilmaysa maanta adeela ee Britain ku soo xilmaysa ciilaf weyn ilaahay mahadi weeye waanu hambalyeynaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtageliyey ilaahay kasoo inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd waxaan leenahay arrintaasi waa hambalyeynayna waa idin soo ducaynayna in ilaahay subxaanahu watacaala ummadda faamiliga ah qalbigooda ilaahay somaali cabdi axmed karile kalsan tv hargeysa